السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مخيارتا ملقها إيو شرفتا ليح نطاونا إيساي ميل كاستي أو تشوكتان أمين تنو قلو حادنو قبراتيان إنا نهو دا يدين سومرين نو برنامج كيني نقايسيقا وراركي تطباتكا برنامج كيني نقايسيقا وراركي تطباتكا هاتن وحانو كويك دونا روباب كعرطي ديغانا كميدا الردا أي سومالي دو ديكتو غارهان سومالي لان iyadoo markaasii abaara ba'an ay dadka iyo dunyadaba gabagabeynayaan meelo badan oo wadanka ka mid ah gaar ahaan gobolada bariga Soomaaliland qodobka kale aan ku soo qaadanayno naqaysiga wararkii todobaadka ayaa waxa uu hoosta ka xariiqayaa ay xisbiga wadani oo todobaadkan inuu ku jiro bartamihiisi xilalkii hayeen ka xayubiyay labadii gudoomiye ku xigeen waa gudoomiye ku xigeenkii koowaad iyo labaad ee xisbigaasi iyo arintaasii saameynta siyaasadeed ee ay ku keenin karto xisbigaasi wadani iyo guud ahaanba siyaasadda Soomaaliland iyada oo tan iyo intii ka dambeysay shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga wadani ee dhawaan qabsomay xisbigaasi dildilaac siyaasadeed markaasii ka soo baxayay qodobka kale aan ku soo qaadanayno barnaamijkeenan naqaysigii wararka iyo todobaadka ayaa waxa uu yahay xaaladda guud ee uu ku sugan yahay xisbiga kale ee mucaaridka ah ee u cid oo waayadanba khilaafyo waaweyni markaasii ku giblanaayeen caawa iyo barnaamijkeena naqaysigii wararka waxaa igala qayb qaadanaya maxamed xasan khayre oo shabash loo yaqaano oo markaasii ah afhayeenka xisbiga mucaaridka ah ee u cid iyo cabdillaahi cabdi muuse oo bakayle loo yaqaano oo ah markaasii nin siyaasi ah islamar ahaantaana dhinaca dhaqaalaha ama ganacsigana aan ka madhnayn iyo dr aadan ismaaciil oo ah nin ka mid ah bulshada rayidka ah islamar ahaantaana shahaadada ugu sarreysa ee dhaqaalaha markaasii ka qaatay jaamacadaha galbeedka ku soo dhawaada barnaamijkeena naqaysiga wararkii todobaadka inta aanan barnaamijka u gelin waxaan jeclaan lahaa daawadayaasha inaan la wadaago in labada xisbi ee caawa halkan ka maqan oo ah xisbiga talada haya ee kulmiye iyo xisbiga mucaaridka ah ee wadani labadaba aanu ku soo marti qaadnay barnaamijkan oo iyaga si toos ah u quseeya haday yihiin xisaabta siyaasadda laakiin nasiib darro labaduba ay ku guuldareysteen inay cid u soo diraan oo markaa goobtan caawa yimaadaan oo barnaamijkan falanqaynta ah nala wadaagaan isla markaana arrimaha iyaga quseeya ay la wadaagaan dad iyaga ama dadweynaha ay doorashada iyo codka ka doonayaan waxaanu si gaar ah ugu mahadnaqaynaa xisbiga u cid oo isagu markaa caawa ka soo muuqday oo yimi doodan qodobka ugu horeeya haddaba aan u gudubno ee doodeena oo ku saabsan dhinaca abaaraha sida aynu la socono waayadanba waxaa gobollo badan oo Soomaaliland ka mid a gaar ahaan kuwa bariga Soomaaliland ka soo yeedhaysa qaynadhaan ku saabsan abaaro markaasi dad iyo dunyaba si ba-an ugu saameeyey deegaanadaasi abaarahaasi oo haatan ku soo fidaya dhinaca galbeedka gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex meelo ka mid a iyada oo haatan la soo sheegayo yididiilo xoog leh oo hoosta ka xariiqaysa roobabkii dayrta oo ka curtay deegaano ka mid a degmada Buuxoodle iyo markaasi dhulka ay Soomaalidu degto ee harada Itoobiya gaar ahaan hawdka sare meelaha ay ka midka yihiin Daroor iyo Gooseyga iyo markaasi Waniiqa iyo deegaano markaasi ku hareereysan haddaba guud ahaan inteebay baaxad leeg tahay abaartaasi aan ku horeeyo shabash marka hore doktorka iyo cabdullaahi wa salaamantiin iyo wariyaha adiga magacaagi maguma dalkiisi soomaha maxamed baashe dhammaantiin waa mahadsantiin mar labaadka haddaan nuxurkan caawa u soo galo abaarta wallaahi abaar ba-an baa dalka ka taagan ilaahay naga sabta saaray subxaanahu watacaala waxaan inu kaga bixi karaa oo keliya anigu sidaan aaminsanahay in ilaahay la baryo oo loo noqdo
ودتك إلهي دم بالله في ديستان مركي حاجة ما دعولسي مرتع الله نقضى وإلهي اللي بقيسة ودم بيوحي وقال أدونك وينك توبت كانوا مركا أدون واللي بهل كتشوه هكذا توبت كانوا وحي دم بيوقلي بان لي مركا إنه قد جم توبت كانوا ميلا إنه تشوهنا بوين يربع إنه توبت كانوا وحي أين دون إنه إلهي وينك هلينا هذا اللي إسنا سامح وسامح عامة ونية ضدك هاي سامحان الله هذه اللي بدأ قدر له إلهي وحي نكبرين وينهلينا إلهي سبحانه وتعالى وحي نكبر يا إن إلهي أبارته إنك صفرت أمر كوري لبعت ذا أبارته بأن يقبل الله ببر جاي مكسامي سي ونور بدن بأن نكبرنا حق حساب تهدام هاي إن أي وحي لك السامي سو قاب صعد كيد مغراضية ده دور شد الجوجل لا إن دور شد حكسه أي ورور بدن لقي موجيني يمك تطوات كم بقى أن أت حساب تهضم هاي إلهي وحن نبريني سيجارة إن إلهي نقص صفرته أبارت عصي أي ولا أدور شدي أن بالسير ربك وأكون عرتي إلهي نحن كبرنا أنت كريم لقارسيو لكن أبارتك والله ببرجة هاي سامي لقى بين شيء كرما هو ميت كل مذوبهن بري إلهي وبهن إن هي إذا كسبنا ما هي إنك وش عبيهان ككون كبحين كرا إلا ككون كضرور بحين كرا يك كوش اللي بحين كرا إن اللي يسوقي أو مرة وذا قعن سعره أو مد يعوس يبي يوحي له هي الكربة تدي يدو يلا لقاله أي واجبة ساسا ما أركيا عريس فربضن نو ساري قبل ذبريك إن سدا إن وراك حشيدا كي من يا يكتب أحب هنا يان إن رمها أقوب أن ama baahida ugu baahan ee dadka haysta waa baad iyo biyo la'aan iyo waliba huul la'aan iyada oo meelaha qaar ay yihiin dhul qabooba ah xilligan deyrlaafka loo yaqaan oo kale sida gobolka Ceeri Gaab oo dhulka buurleyda ah oo runtii dad badan ay ka soo barakeen oo dhinacan sare loo soo baxay marka qorshe intee la'eg baad ka xisaabahan idinkuna xagga doorashada ka eegin dhinaca aadminimada dadka barakacaya baad la'aanta iyo biyo la'aanta iyo huul la'aanta iyo dawl la'aanta ay soo food saartay waliba ka soo barakacay dhulkii ay deganayeen dhulal kale oo aanay aqoon cimiladooda iyo deegaankoodana dursaarka ku ah qosheynta leeg baad ka xisaabahan ugu tala gasheen idinkoon xagga doorashada ka yeegeen inaad ku wajahdaan oo dadkaagu gurmitaan amaan raxiim labada xisbiya kale ee maqan yihiin anoo ku sii tiibaaleen horta dhaqaalihii ummadda iyo cashuurtii ummadda waxay noo hayo xisbiga kulmiye iyo dowladda xukuumadda ay noo haysa xisbiga wadani laftiisu qayb waxa weeye ka mid ah ayuu ku tiirsan yahay dhaqaalihii uu gacanta ku haya oo ka xildhibaan ahaan miisaan badan bay leeyihin golaha wakiilada ha iyagaa hogaamiya dhaqaalihii golaha wakiiladana iyaga haya oo dhaqaalihii ummadda hadde yaa labaduba dhaqaale umadoodba ku fadhiyaan xisbigu cid meel ilaabu iska fadhiya ama kubaaqa baan u diray dadkaygii dibadii gudo yaa in laga soo qayb galo abaarta waanan wadnaa hawsheedii inaan si laxad looga qayb galo waanu ilaahay ka rasheynaynaa laakiin labada xisbiya kale toos bay u gurman karaan dhaqaalihii ummadday gacanta ku hayaan haday dadka wax gaarsiinayaan way gaarsiin karaan dhaqdhaqaaqna way sameeyeen inalama joogaan imika inaan eedeeyo maha dhaqdhaqaaq bay sameeyeen runtii kale iyo wafdi baraaro waxay ku soo kulmiye laftiisu iyo meelaha baraaqnaciyo iyo wafud dawladda ka tirsanay baa oo wasiiradii maaliyadda oo kale toddobaadyo ku maqan tahay iminka jiida wafdi ay ka mid tahay ay abaaruhu ka jiraan qarashyo badan baa lagu yaabohay oo dhinaca dawladda ah iyo dhinaca xisbiyada ah marka hawshu waa socotaa way socotaa way socotaa si fiican bay u socotaa soo laakiin gurmadka ay dadku u baahan yihiin ayaa ka culus tahay dr aadam waxaad ka mid tahay hormuudka bulshada rayidka ah baaxadda ay abaartani leedahayna waa la qiyaasi karaa nin dhaqaalayahanna waata oo cilmiga ama aqoonta dhaqaalaha iyo horumarinta u fararuuruma sidabaad u aragtaa sida ugu sahlan dadka iyadoo iminka la tilmaamayaan xoolaba laga hadlayin badbaadidooda dadkii in la badbaadiyo laga hadlayo oo xoolaha badidoodii leedeenba deegaanada qaarkood sidabaad u aragtaa sida ugu sahlan dadka loo badbaadin karaa loogu gurman karaa iyadoo xitaa curashada roobabku ku dhowdu halis u keeni karaan mararka qaarkood dadkaasoo qaawan aan huul ahayn sabarkoodu bannaan yahoo gaajoonaya dibad fadhiya sidabaad u aragtaa bismillaahi raxmaani raxiim
استارتي وسلامتي ادغه محمد باشا دهينيه iyo shabashi abdullahi oo maxaan ku dhaadaan kooda qayb gelinno doodan in inagu dad muslimaynahay oo de weyn aaminsan in ilaahay subhanahu wa ta'ala baara uu keeno waa la sifeeyaa oo de waxa lagu sifeeyaa in weatherka ama patternka suu dhacayo hawadu isu bedelayso el niño waxa la yiraahdaa jirta oo marna buduufana iyo dabeyl keenana mar roob dheerada keenana mar abaar keenana afooyin keenana ba jira oo cycle kale oo wareega dabeeciga waxaan filay wax xilligi ba ku soo beegmay sababtoo ah guugu yara dayrada ma dhicin oo dayrmaydiin dayrtu badana waxa la yiraahdaa bariga u badantay dayrtii bariga la filay way saagtay waxa weeye laba qodob baan taabanayaa runtii muhiim ah waxa weeye xaaladda imi lagu jiro ee gurmadkaasi wax lagu qayb qaadan lahaa min waxa weeye tababushe in laga yeesho oo de waxaan wax saa soo noqnoqday weeyaan laga yeesho mustaqbalka ta gurmadka imika waxa weeye booqda in la kordhiyo oo dadka masaajidada iyo maxaan ku raaday meeshii kale laga yeebo karo laga yeebo idaacadaha TV-yada in maxaan ku raay laga hadlo oo yeebooda la wado waa mid waajib ah dawladdu inay dhaqaale wixii ay kari karto iyaduna ay maxaan ku raay contribute gareyso oo ay ku caawiso waxa kale oo loo baahan yahay caalamka iyadana wax la weydiisto oo la yiraahdo de macaawina degdega hana la soo gaaro waxa kale oo loo baahan yahay wax jiray imika raashin dadku wuxuu baahan yahay imika wax u badan waa biyo iyo xooluhuna baad bay u baahan yihiin dadkuna biyo iyo cunto u baahan yihiin in wax jira bakhaaro dhan imika xidhan oo ay WFP-du ka mid tahay UNICEF oo raashin ka ida haysta in bakhaarada loo furo dadka raashin degdega imika loo baahan yahay dadka xoolaha inta badan way ka baxeen inta hadhayna way raacaysa hadii aan imika ilaahay subxaanahu wa ta'ala aanu degdeg aanu roob inoogu shubin raxmad inoogu keenin taasi waa taa ta soo raacda ee mustaqbalka waxa loo baahan yahay waxa leenkii caarsi la oran jiray aath la oran jiray ingiriiska ahaa berigi joog jiray ayaa wuxuu yidhi waxa la rogayaa soomaali jiilaal waqtiga oo dadku yaraa oo xooluhuna yaraayeen jiilaalka maxaan ku raaday hadana laga cabin jiray saasa looga cabin jiray dabeed waa ka keenay in area la seero waxa la yiraahdo range lan la sameeyo waxa la yiri sababta dhibaatada guud ka yaabay waqtiga soo noqonaysa jiilaalkaas u imanaysa marka waxa weeye in talo lala yimaado oo la yiraahdo dhulka waa tan la wada qabsaday dhulka wixii daaqsimo ah aan cishimo laga dhigin ee dhulka dadkii loo fasaxo oo loo qabto oo demika Hargeysa kale qol caday banka intaa leeg hadii dadka loo qabto burcana de bariyada loo qabto baranka yaala waxa weeye wax badan bay dadku ku baxsan lahayn marka taasina waa qorshe u baahan future-ka laakiin gurmadka degdega imika dadka in la tabaaleysan ay dhibaateysan la gaaro waa waajib inaga wada saareen aadam waxaad soo qaaday bakhaaro xiran oo Hargeysa ah oo raashin ka buuxo oo hay'adaha caalamiga ah ay mas'uul ka yihiin sida WFP laanta jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa u qaabilsan cuntadu maxay dowladda Soomaaliland qabanaysaayo ay arrimaha wax uga qaban weyday oo dhaqaaq ugu sameyn weyday iyadoo dadkii la'aanayo oo bakhtiyayo oo la soo sheegayo in Hargeysa bakhaaradu ceeryoomaan oo raashin ka buuxo oo weliba laan war ku hayno in raashinkaasi mararka qaarkood uu dhaco oo uu bakhaarada ku dhaco dowladda Soomaaliland maxay qabanaysaa muxuu doorkeedu yahay miyaanay hay-adahani la xisaabtankooda iyo iyaga aanay u ahayn aanay u qoolayn wixii dhibaatay halkaa ka timaada xukuumadda Soomaaliland ee mudaharaahay waa maxaa jira xaggee salaadu ka ximladay hay-adu meega wadan kale horkii nolosha ay caadiga ahayd dadkan heshiis bay nala galeen wuxuu waa loo nabadgelinayo iyaga mashaariicdooda ku fushanayay oo mashaariicdu ku watay imika laakiin dee arrin emergency ah timid xaalad aan caadi ahayn hadii fool timaado kuda qarsi hadhan xaalad caadi ahayn baa taala marka xaalad aan caadi ahayn in dee loo bandhigo oo leeyahay xaaladin waa emergency bakhaar furanaya ma jiro raashinka afka loo geliyo baabuurto ha loo daad gurayo dadka waxaan kaloo runtii doonayaa inaan taageero ganacsatada ay ka mid yihiin deero iyo maxaa ku raga deemika bixiyay iyagu deeqda in lagu daydo oo kuwa lagu daydo oo iyagana ganacsatadu ay dadkooda ilaa dadkan ay qani ku noqdeen inay dadkan wax ku celiyaan ayayna loo baahan yahay in waa tahay Cabdillaahi adiga oo dhageysanayay dooda labadan xubnooda caawa dooda inaga la qayb qaadanaya maxaad adigu ku dari lahayd arrintaa abaaraha salaatu wasalaam calaa rasuulillah marka ugu horreysa waxaan ku sheegayaa anigu taageero kulmiye ah ayaan ahay marka kulmiye horta kaama maqan halkaa ku hadal xorin waan ku siinaya horin waad igu ogeyd
هدو سودن مغي هاي وضني مو هرين نورس كي هرين لا انت مره هدو حزبي اسمغي مركا وحد كوهد اسقافكي كل مية وانا اتاقر كي تاقر نور لابد وقول هاد ليه ديكيسو خورونا وقول هاد ليه بخنا وقول هاد ليه مالي تدون لسون حيقر ديكي نكل مية مالي تكالي صرعانو حاردو عنك ان ارسا ابارتن الهم بان اقصاري كرا ابار آدي آد وفرحون ايا بريكو هبستي ساو سباسو شاقنا إلى هاي بريس أيام بحنا صار كره أنت اللي جي كان اللي جي منا نعم صاريسو واحد عضاء مركز دبكو مرو مريك هي حلقة وكان دبكو غير حا تيود وديوب كوديو حول الله بي دبك أسيب أختين كرواية وح إلى هاي اللي هاي وإلى هاي الله بر أباهم أيوة نروح لما نتوس شغنا أنت عم واه إنه أوفر بدين نبشرتو ميزانية دي إنه وطنان تتوهرت تذكر وهذا اللي أذن لكن قرمة كيدو تولد يددويني يقفل بوحك واجبه وحن سلاي قرمد ملاها يربيت شو ما ترجيس بيلان بتاعن بيلان تروح قرمة تاعن ملا قلوا إنك قصوا ذا كعبة ويقولوا إنك بوي ذا كعبة بوي يورن باب حي سنة بقوله في بقوله بويد أيا دامس لغة بريا يعني هو قرمة كي كم تاع براوي حيتشو هو السعودية تذكر دلال وين بيدور دقاضة تذكر قاضية وحن أركهاي قوالان كوكا سي لو بقول كنتم باور او بلكي العناي كسو قاضي تلبيت تلبيت او بري كسي ودا وان وري سو قف وان رسو مخا دحاي بان كو وري قوردي باش كسي خو غوري نين با 400 هلال له نين كيت هاي جرسن ما جرو 4 تي وي تاي انو حال هرو دقا قرتا كو جرتو وا عيرسين او تال هدان بلكن لا غارسين او انبيان لا غارسين وا خره ده كدما وا خلو هاي سليتو بري نفتيسو او سي كلا دري وفتي المرأي بريئة أيان أذو رئيسي يعني سفي عم بيقول ديرنا يعني ماشي إساي عم بباهي وطالة باهي دا حوله هو قولة أي بات كي بيها أما هي باهي عنطود أي طالة ودك عنطيك هو قوين وإيضا أي تهين اللي قالوا اللي قالوا يعني اللي غيبنا يعني قد إذا أبارهنا حوق يحوق أيو شغي نسا قد إذا أبارهنا تبرد أو قولة ما هي ويسكوا يجرى وحسابتي وكو جرتا وواحا كو جرا ما خا علماء با كو جرتا علماء با ابلس دو خريسا كناستي با كو جرتا دد فرب ان انو عاو اسلاه هي و هكراي او وخ كمو ترن ما جرتو حبل دوردا كو جرو اادو لا سخدو تمسير الماليه هور كايا و هدي دا دول لو باهدو انت هيان با دغا مانتا كا تاه وحان قبا ان دال فرب بدن لا غلى وحان قبا غرمد كاسي غرمد ما خا كولا انغنا ان ميداي و هو حي قيب سن إيه سياسة قال أمريكا دوا كل لقاه الله يو حوالا مو قيب سما لكن عد أنا ما أنت دا المترو ودن وارك السنة دو في تبقى كتير برو وكل عاتم كم بحير ويتال كودا وعد آد بيو هذا باغا بي سو سارن كل مية يدور دي سنة شو ترى يو أكو أسوي وريجيا يعني بنت إما بدأ يسي ودن ما أنت نال إن لقاه ولد كتاي وأنا ما أنت أسوي شيء نويان إلى هاي إذا كنا من دوا نوع عصي إلى هاي من أسوي حوشين دوانا وحلاه هاي سيل الله بحياة بس واش طالع لو قاري وحك هذا بروح سوق بصي ما وحيرو هذا في عنا على شهر وسيرة على سبيل يقول كي قانتي نقول له وشرو إنه روح ما هني يقلل إلى يو كوبي ساسكي لا يمانتا تولد نمو ينو يقلل إنا ما لم بين باكورنا ما لم بروح كده يعني وقرر ماي تي هرا تي دمبا تي دمبا هذا نروح كل ريسا تي مدبوح مدبوح اللي قلت لك واحد دونه وحن غوتي وحن أمك أبا هن هاي سيري قالوا دي قادة تهوى الغيب صنية وبرعو قول عظيم نسوها هاي سنة هو غيب صنية بان حريه دو حقا شي سبر كي شي سبر كي شي كي بنا كي شي كي شي خد ما ساو سي سعود ساو سي يكي كسو رغاقا هاي ورسيري هي إلا سمية ما انتوا لغا ومارمان السيري دي بلو قبتا أولا تاقيرا وزير كديغانك ومركي ورغول عليك سغيني سي ودوحي كد عين لوغا حقا شي سنة بكا فوكس كسارتي إلا تاقيرا وزارة ديغانك أولا تاقيرا وحي إنو دحا سيريا سوكرا حول لو تاير كيف بيرتي تسيروها كيف ديب لها نمكان نارك نو بيرتي تسيروها قرعة ذي ملك والله غيب سيما تكور ما مغل قارو دي بن قارو دي لان مرر مو يعني من هان عرق دوح محان كراي عاي كان أروري أروري
dhulkaasi markaa in lasoo celiyo seerayaashii ayaa horta dawada kuwaataa waa tahay haatan abaaraha dad iyo dunyaba naafaynaya ayaa jira ee faafaya roobabkiina hadda way curteen waddankuna wuxuu ku jiray olole siyaasadeed oo la doonayo in lagu qabto bisha maarij ee nagu soo socotae sanadka 2017 doorashooyinkii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa haddiiba iminka roobku da-o oo ilaahay abaarta inaga jabiyo ma idinla tahay in karti iyo awood loo yeelan karayo in doorashooyinkaas lagu qabto xilligoodii aan ku horeeyo shabaash horta marka u horeysa waxay ku xidhan tahay wadatashi axsaabta iyo commissionka iyo laysu yimaado laga wadatashado muddada hadhay iyo abaartii masoo afjarantay labadaa marka laysla garto ayaa talada xilligay qabsoomayso sidii ma ku wadi karaa mise kuma wadi karo marka la eega awoodda dadka marka abaartii inay soo afjarantay la ogaado deele nimanka ma afjarmin abaari meelay rar bay ka deen hadday sii socoto horta doorasho ma jirto cidda doorashada laga doonaya waa dadkan loo gurmanayo maba taallo doorasho iyo xarada ma taallo inooma taale waxa weye dadkeena si aynuula baxsan lahaynun inaynu hawlgalla ayaa muhiim ah laakiin haddii ilaahay subxaanah watacaala raxmaadkiisana siiyo oo dadku ka soo doogtaan abaarta ya talada xisbima ma goyn karo qofna ma goyn kara waxay u baahan tahay saddexda xisbi iyo commissionku inay isu tagaan oo wadatashi ay galaan oo commissiona ma geli karaa mise ma geli karo laisweydiiya waa xul hortiiba hub la samaystaa axsaabteena siyaasigaana waxaynu ku naqaanaa marka arintu ay foodiya bagaaraha timaado falleexatada biyaha laga cabo markay timaado arintu ayuun baa la hambabiraayo oo la qayliyaa ee hore looma tabaabushaysto say kula muuqataad arintan an waxayla muuqataa in haddii xaalad emergency a timaado ama xaalad degdega a timaado oo imika way timido una aragna abaaraa jira siduu exactly sheegayo shabaasheen dee dadka doorashada aada codka ka doonaysa inay codeeyaan waa dadka ku jira maxaa xoolahiina ka dhammaadeen inta kalena ama maxaan ku rahday dee aroorka ku jira xoolo aroorinaya ama la cararay xoolihii ama xuduudda dhaafay marka waxaynu u baahannahay in laga tashado saddexda xisbi ka tashadaan iyo maxaan ku rahday golayaashu oo arrintan waa arrin ina wada khusaysa waana arrin masiirkeeniina taabanaysa noloshii dadkeenana taabanaysa iyo maxaan ku rahay ummaddeena marka waxaan qabaa in laga tashado haddii marka ay noqoto in extension la sameeyo ama muddo kordhin la sameeyo dee la sameeyo laakiin in laga tashadaa baan qaba oon lagu hambaabiri saad sheegtay marka arrintu maxaan ku rahday maalmo ka haran waqtigu soo gudagalo cabdillaahi wasaliyo saas weyaan jawaabtu waa labadoodu si fiican bay uga jawaabeen waxa weeyaan abaar fool xun baan haysa dadkii fuutay lahaana abaartii bay ku maqanyihin intay abaarta kaa kaban karaan ayaa horta meesha taalla marka ugu horeysa haddii uu roobdo-aba intay kaa kaban karaan baa meesha taalla marka se meesha yaalla waxa weeyaan saddex xisbi qaran baa jooga commissiona uu jooga soo jeedinta kale saddexda xisbi qaran isagaa soo jeedinaya saddexdooda markay isku lacaan arrin isku qaadan dee taladii meel baa way tagta aad ma fahamtay waana laisla eegaya waana in la wadatashadaa wadatashi waxaana kusoo baxaan duruuf adag haddaynu haysato oo ima ka midoobi kari weyno wax kaleeda ka midoobi weyno waa tahay aad baad u mahadsantihiin qodobka haddii aynu intaa ku dhaafno abaaraha iyo doorashooyinka iyo roobabka haatan la filayo inay hogla hogleeyaan oo waddanka ka curtaan ilaahay haynoo shuba ee aynu u gudubno qodobka labaad ee barnaamijkeena naqaysiga wararka xisbiga mucaaridka ah ee wadani waxa uu toddobaadkan xilalkii ay hayeen ka xayuubiyey labada ku-xigeen ee guddoomiyaha waa guddoomiyaha koowaad iyo guddoomiyaha labaad innaga oo og in xisbiga wadani dhexdiisa dab ka howlaaqayay oo daldaloolku ku badnaa tan iyo intii ka dambeysay qabsoomiddii shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga wadani ee murashaxa madaxweynenimo iyo guddoomiyaha kumeelgaarka ah iyo hogaamiyaha cusub iyo lagu magacaabay dhoweyn haddaba saameyn intee leeg ayay arrimahaasi ku keeni karaan xisbiga wadani dhexdiisa annagoo caawa jeclayn su-aashaas inaanu ku ibafuro qof ku hadlaya afka xisbiga wadani oo halkan ka baaqday ayaan daro haddana waa wax wadani lala leeyahay oo wuxuu gaar u leeyahay maahe dadkaala leh oo wanu la wada leenahay aadam sidabaad u aragtaa
horta saddex xisbi kale baa waddanka jira, xisbi waxa xisbi xaakimka, labada xisbi kale waa mucaarid. Waxay labada xisbi kaleba runtii waxaad moodaa in miday xiisada baryahan jireen, khaasatan xisbigan imika aad sheegtay waddani waxa weeye dee spicig baa ku biiray, maxaa ku raaday xoogo kala ku biiray xisbiga shirkiisa golaha dhexe waa kii dhacay muddadii imika laba wiig baa lagu joogay waan walay meelaha haddaan ka badnayn. Xisbiga maxaa ku raadaa dastuurkiisa waxba laga bedelay. Waxaa haboon in la taabto maalan halkuu muranku ka yimi ama maxamed muumin saad iyo faarax weyne waxay ahaayeen gudoomiye labaad iyo gudoomiye saddexaad, shirka way fadhiyeen gudoomiyihii koowaad iyo labaad, shirka way fadhiyeen, way ka qayb qaateen maxaa ku raadaa bedelkii constitution waxa laga bedelay way ka qayb qaadanayeen, codayntii loo codeeyeen ka qayb qaateen. Axmed Muumin Saad wuu ogaa in la tartamayo, faarax weyne waxa filaya positionkiisa laguma tartamayn booskiisa, waa lagula tartamayey. Anigu personally isaga waxaan isoo aragnay habeenkii qof ahaan waxaan isoo aragnay habeenkii safari isku aragnay habeenkii cod ku dhacay habeenkii horeysay waan weydiiyey, wuxuu yidhi meel fiican baan taaganay isagu dee markaa kalsooni ayay u muuqatay inuu qabay. Wayna ogna sida wax u dhaceen, waa laga helay doorashadii markuu ogaadeen codayntii dhacayso. Haddaba codayntu markaa ma yamna ogu u leeyahay anigu isagu u aaminsanaa inuu helayo. Wuu ka baxay shirkii, faarax wuu ka baxay. Maxaan ku raadaa anigu waddanina ma yihi, procedure-ku suu dhacayna maxaan ku deema goob joog maan ahayn, laakiin waxaan ka ognay deesada wax u dhaceen waan la socona waan maqlaynay. Waddani baan ka jawaabi lahayd maanta, laakiin anigu ifafaalo guud iyo faalayn guud baan aragtayda ka dhibanayaa. Waxay la baxeen dabeetana garabka toosinta ayay la baxeen. Maxaan ku dhahdaa kadibna waxa dhacday xisbigii waa inta laga fadhiistay baa laga saaray. Shirar bay abaabuleen, shirarka abaabuleen kii ugu dambeeyey waa kaa imika Boorama ka dhacay. Hadalku ku hadlay deelqaafka ahaa ee Boorama ahaynu ahaato iyo waynu ka warhaynaa Boorama uu tegey. Waxaan qabaa anigu si independent u hadlaya in aan si aan madax banaan in aan xukuumaddu ka madhayn oo kulmiye ka madhayn, sababtoo ah dhaqaal waxa ninkaa isticmaalaya waxa kuu kahelaya dhaqaalaha. Waxa weeye danta Soomaaliland waxay ku jirtaa in aan xisbiga talada haya iyo xukuumadda midna carqaladaynin labada xisbi ee kale xifaaltanka iyo kala jiidashada wax la kala jiidanaya iyo intuba waaday haboonta iyo in dadka la qala oo la kasbado. Laakiin anigu waxaan qabaa in loo in gacmaha oo jallaafa ku jirta meeshaan anigu arkaa dad badan oo maxaan ku raadaa independent u arkayaan saas u arkaan. Waxaan qabaa wax mudan oo hagaagsan ma aha. Isagu xisbigii waa laga saaray, dacwad buu gudbiyey, hadda maxkamaddu waxay tiri waynu ogeyno maxkamaddu way ka cudurdaaratay, waxay tiri anagu kuma maxaan ku raadaa kuma qanacsanin dariiqu isagu mar lahaa. Dee isaga haddii uu tirsanayo cadaalad darro, qofna cadaalad darro uma wanaagsana. Hadduu tirsanayo in maxaan ku raadaa dadmi laga galay, habkii inuu u maraabaa wanaagsan. Anigu dhaqankan arkay Soomaaliland korka waxa weeye qofka xisbi dee wuxuu doonayo ka waaya ama ka maxaan ku raaday dee laga saaro ama khilaaf inuu garab samaysto oo dabeedna halkaa kasoo jeesto oo cidtaa kuleysa helo. Runtii taasina innaga dimuqraadiyadna geed socodkeena midna waa tahay mawduuca waynu kusoo noqon doonaa oo duco kalenu ka eegi doonaa. Cabdileh, saameyn intee la eg bay arrintani ku keeni kartaa xisbigaas mucaaradka ah waddani iyo guud ahaanba habsami u socodka siyaasadda Soomaaliland? Intii ninka uu doonoo lahaa waa tiri aadan aan dib kugu noqday. Horta sanadkan maanta caada iska jirto, haddii in yar qol ay ka qallocoto dowladda nagu jirta aadan ma odhan halkaa ay halkaasi kasoo gashay lacag lacagtaasi bixisay kaasi ku jirta inaanay gacanteedu ka marnayn waa muhmal. Waa markaa cid la doonaya in la saaro oo eed la saaro aanay lahayn dowladda gacanteeda kama marnaa waa mid meesha iska jira. Waxaan ku leeyahay labadan nin ee odayaashii waxbay tirsadeen xisbigoodan way la soo aasaaseen waxbay ka tirsadeen qolada timida imika isbahaysiga inaa u ataa imika sheegayo dee kuwa iyaguu tagay isbahays bay sheegteen anigu iyadaaba la socday markay tallaabeen dee gudaha kulmiyaha ku wada hadal oo nirnay maalin kulmeyntay dhaqaaqan bay waxaanu galo wadanay dee adarid maana raaceen nabadgelya waa kuwa waa iyagii baa iska tagay oo shaqsi ahaan u tegay. Waxaan ku leeyahay
nimankan hadday kusoo biiraan ucid berito ucid baa gacanta kula jirtaa loran doona hadday kulmiyo kusoo biiraan kulmiyo gacanta kula jirtaa loran doona ninku xaq buu leeyahay xisbigu doonaan u galo marka horta taa ribaha laga daayo ta dhabta ahee meesha taalla se waxay tahay nimankani dulmi bay tirsadeen dulmigiina meel ay ku akhriyaan bay waayeen manay ahayn inuu yidhi buuraban layman maayee burca laga mudaaharaaday buro ayaa laga mudaaharaaday waxud muusul seed loo mudaaharaaday oo sida loogu soo hadlay oo aanu telefishan ka daawanay iyadoo laba jeer istaasheera waxa laascaanood baa laga mudaaharaaday unu daawanay eergaaba laga mudaaharaaday unu daawanay intaasoo waddanka somaliland oo dhan xisbigii wadani dadkii ku jiray ayaa mudaaharaaday oo yidhi qalad baa dhacay hargeysa sax ka dhucundu odhan mayna markaa hargeysay ka qabteen kuwii wadani joogay waarad ogtoo garab dhan baa soo dhaqaaqay bulsho dhan baa ka dhaqaaqday shalayto boorame uu ka daadegeen boorbade si weyn baa loogu soo qaabilay meelahayn magaalada boorbade dabadday taagnayd haddii dee aynaan wax kala sheegahayn ilaahay laga baqanaayo dee nin shacbiyadiisii wataa ama nabad shacbiyadoodii watay ahaayeen waxaa laga mudaaharaaday oo wadani ka hadlay baan ku yidhi hargeysa dhexdeeda boorame burco laascaanood ceergaabo intaba telefishanadu ka daawan lacagta xagu keenay ku leeyahy ma ilaahay risqi siinay dee nagu madhiida taakadayno haddii aragtaa waro aan wax kala soo gaarsiinahayn cabdilaahi ha waxaan ku leeyahy markaa axmed muumin said haa wxy iyo ninkaa faarixee ka tegey laba nin oo waxay ahaayeen aasaasayaal meesha ka ahaa laba nin oo efort fara badan ka galay laba nin oo u qalmaayey in la ilaashado oo wax lagu soo gala ahaayeen labadaa nin meel ka dhacbay tirsadeen meel ka dhacooday in lagama hoos qaadin daat waaye ay dabadda uga dacwiyeen waanad arkaysaa si wax u yeelan waxa weeyaan daadda xisbi ka baxay cabdilaahi dhinac kale haddii aynu ka helno axsaabteenna siyaasiga ah waxaa caado u noqotay in khilaaf kasta oo dhex yimaadaa uu samada isku shareero oo la waayo isku tanaasul iyo in xisbi kastaaba gudihiisa ku xalilo dhibaatooyinka jira ama khilaafaadka imanaya meella haddii haw lagu hayo waa shay dabiiciya in khilaaf yimaado oo caalamka o dhan waa wax ka dhaca hase yeeshee waxaynu caalamka kale kaga duwannay xubin baan had iyo gooraalay ka muuqan marka khilaaf yimaado mas-uuliyiinteena oo nin walba waa ana amiir waa anta amiir ayaa ku soo dhacdo waxaan la ixtiraamin qaanuunka waxaan la ixtiraamin xeerka waxaan la ixtiraamin sumcadda iyo karaamada mas-uuliyadda oo lagu tuntaa oo caado inoo noqotay waxaa laysku adeegsadaa aflagaado tii ugu xumayd oo caruuraha iyo maatida iyo dadka codka laga doonayo dhexdooda ayaa laysugu hanjabaa handadaad lasoo jeediyaa aflagaado tii la doono la sameeyaa yooyootanka ugu xunee siyaasadeed laga galaayo oo aynu ka aragnaa tifiyadeenna iyo jaraa'idkeenna iyo meelaha laysugu yimaadaba taasi miyaanay mudarra kuu noqon karayn aasaaska jiritaanka axsaabteenna iyo gaashaan qaadnimadooda iyo deganaanta nidaamka siyaasiga ah ee qaranimo yarkaa waran horta qolaba kalar bay leedahay khaladka ka dhacay wadani kamu dhicin kulmiye khaladka kulmiye ka dhacay kamu dhicin ucuudka ucuud ka dhacay inuu u kala wootaa horta mid kasta xalkiisu markaa gaaru yeelanaya wax maaragtay meel gaar lagu wadeegay waxaan ku leeyahay imika kulmiye oo kale saddex nin bay isbaxaysigu ahaayeen oo madaxnimo doonaya oo isla sharaxaya musabixi maxamed bixi yuunis ninka lagu yidhaahdo kajaane iyo ninka lagu yidhaha cabdicasiis samaane waa la wada hadlo gudaha lagu wada hadlo maxamed mooyaane labadiinna kale way aqbadeen waana qaateen waana ka tanaajileen aad mayna fahamta labadii nin ee kale iyo tiimkoodu ka tanaajileen dee hadduu nin markaa ka cadhoodo waa wada cadhoodaan lama odhan karo waa inaad qiimaysaa cabdicasiis samaane nin weyn oo adag buu ahaa de ciidankiisa leh ninka lagulaa kijaane ciidan dhan buu soo kaxiyo dadkiisu lahaa soodamaad garan axsaabtii ubadii soo watay heshiis bay gudihii ka sameeyeen baan ku leeyahay maalanba waanu qaldan kale ninkale u ka tegi karaya waxaa se jirta guud ahaanba oon anigu yaraa mararka qaarkood wax ka soo yarasaara waxa weeyaan bilow aynu nahay biday xagga xisaabta markay biday baanu yaranahay marka wuu iman karaa isqabsi ka ucud ku yid baa jira kan wadani ku yid baa jira ka kulmiye ku yid baa jira halkaasi loo sameeyo ee laysugu imanayo ee laysugu wada keenaya
waxay ku xiran tahay uun xisbigaasi majuuritigiisa marka haddii xisbi ku cusub yahay uu ka yara majuuriti yaraanaya aragnimada bisaylka uu ka yaraanaya oo matalanba dee xisbiba inta uu jiray ayaa bisayl u soo saaraya waa tahay shabash somalilan waxa ay ku caano maashay isu tanaasul kasoo bilaabmay geedkii xilligii halgankii hubaysnaa ee snm oo soo hana qaaday oo soo socday oo ilaa dib xoreyntii dalka ku soo sinmay xilligii dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacayay xilliyadii ka dambeeyey ee doorashooyinku ay bilaabmayeene allah u naxariistee maxamed xaaji ibraahim cigaal yegleelka dowladnimo aabaha u ahaa sameeyey ka dambeysay ee doorashooyinkii kala duwanaaye golayaasha iyo axsaabta ee riyaale iyana uu hanaqaadkeeda lahaa ilaa hadda oo kulmiyo lagu soo sinmayo tanaasul noocaasa bay somalilan mar walba ku socotay oo geedka ah oo laysu tanaasulayay haatan waxaad moodaa in axsaabtiina siyaasaddu ay doorkaa ka gudbeen oo laysmuquuninayo oo anaa xoog weyn iyo garbin ay ifafaalaheedu muuqdo dhaqanka isku tanaasulka iyo wadahadalka aad moodo imika inuu somalilan kasii catoobayo axsaabta siyaasiga la odhan karo mas-uul bay ka yihiin sidaad u aragta bismillahi raxmaan raxiim waa si wanaagsan horta mid weyaane xubnahan ila fadhiya cabdillaahi iyo doctorka xubno caadiis ka socdaan moodiye waa niman xisbiya ha ayaanu aqoonsaday cabdillaahi u qirtayde doctorkana hadalkiisii waxay ku fadhiday inuu meel yahay waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin taas waad baan ugu mahadnaqayaa maya fikir ahaan waan laakiin kolley any person qofku isagoon ka tirsanayn xisbiga ayuu qaabku wax u bandhigay qaabku u dhaqmayo qofku ku qanci karaa ayuu sharxi karaa taasi ma dembi ba mise shaambad qalalan baynu ku dhufanayna maya ku dhufan mayno adiga laftaada iminka wariyaha ah ee nadhex fadhiya cid baad niyadda ka taarsantay markaad dooda gasho reeraha iyo axsaabta siyaasadda fogaan isku mida baan u jiray hadhow markaan wada baxnay dibadda qabanno kaan anigu laabta ka jeclaa iyo haddaan dono reerkayga geedkay fadhiyaan ayaan xaq leeyahoon tegaya si fiican waxaan ujeedaa dooda markaan galo anugu haddaan ka socdo ururada rayidka dooda markaan galo waxaad dhadhaminaysaa halkaan ahay xaqida meesha jirta waa nu isdhaqan naqaana niman soomaaliyeed wen ama niman dee waddanka wada joogeyna taas waa taa aragtida anaku mar horaan horta aragtida ka dhiibin kasbi ahaan xubnahan arrinta ku dhacday waanu ka taxsiyadaynay waanan isu waanay labadaba kasbi ahaan oo qoladana waxaanu ku nidhi dee maaha degdegaas may fiicnayn ay u gaadheen go-aanka muddo inay daba socdaan dadkoodii oy la hadlaan oo koonsiiskooda daba socdaan oy ma garanaysaayay masaalixu socdo muddo oo xataa salaadiin baa loo maray baa markeeda hayay waa arrin wanaagsan bay ahayd inloo kala dab qaado ha oo dabeetana ay sidii u socoto horta muddo laakiin iyadoo waxbaba jirin markiiba eri ay keeneen dee kulmiyaaba ka dulqaad weynaayo qoladan oo dabadda ka joogta muddo dhan aamusnaa ya ama ha ka daba taga ama ha musnaado bal ha yimaadaan haislahaa waa muddo dambe markay go-aanka gaadheen kulmiya laakiin isla markiiba wanu dee imika shirkii goormaa laga baxay goormay go-aanka gaadheen goormay yani waxay sa yihiin wad aragta markaa taas waan ka mahmaaho nin gabyaaya baa yidhi haweenkuba habeeniyo labay daba hashliyaane miyaa laga hadhaa geel isoo hagaf ma ceebayo in haldoorka xusbiga laga hadho ee muhiimadda kugu fadhiya maaha axmed muumin seedna waxaanu kula talinay anagoo tv-ga ka hadlayna waxaanu kula talinay nin degan weeyaan axmed muumin seed waa nin aada u degan deganaanshahaagii iyo haybadaadii ha lumina sidaadii ku soco baanu idhi axmed muumin ya ku soco oo hala ficiltame iyagana waxaanu ku xisbiga qalan ha burburinay dee ka daba taga maamadaasaa nagu maamaa waxaanu jecelay anaga xisaabta qaran xisbiga iyagu markuu is haystay dad badan baa dabka shidayay anagu ma jeclin inaan dab gashadno xisbiga qalan haddii ay waxyaalo ku dhimaado dhexdiisa in laysu geeyaaban anagu raali karnaa oona weliba ergada ka qaybgal laysu geynaysa ya oo xisbigu xisbi qaranoo meel taagan uu noqdaa in la burburiyo ma aaminsan in haddaan maanta kaa burburiyo beritina keygaa la burburinaya dhaqankaasi inuu inagu socdo ma fiicno tan aada iweydiisay ee xisaabta qaranka
محي لحدود واحد نوعي أما إسحلينت السومال لا نقصي بالبريسة والله بقضب إن لقى بين شيء أنا ما حقيقة ذي وبهانتي وضحك بدو وضمع سياسي وضحك وضمع سياسي أو شخصيات أو صوب حق لك راه وصدمع سياسي وصوب حق لك راه حسابته وقضب قضب كل واحد نوعي منك السياسي ما بقلتمه أنتو تي في صوت هذا مرة أنا قلتم وأنا قلت هذا إلهي مو يبشران قلتم إني مشروع نبيدي إلهي بآية القرآن اللي يقولها لي يا أيها المسمي لقم فأنذر وربك فقدر وصيابك فطهر كل يقول هني بيجي وكرم وينا بهني محمد عليه الصلاة والسلام آه لا كلام الذي فيك كع ما شاء الله سو برميس وهو إلهي ما قلتمه سبحانه وتعالى لكن بشر كستو بن آدم وقلتمه هدا ولاك يكون قلتمه يا إن كره لك ليه أي يفر أمة الاستغفار بينها هي أمة الرجال اللي قلنا إنها هي أمة ضحك لوردن أمة ناوي إنه كذو ناقصين إنه كذا على مصنعي وحليتيها اللي سوء ليه هدين من كورالك هاي عدكو قلتمته أما أنا وأنا كذا قلتمه حسبي تي في قوي مكان هو كهذا أنا كذا قلتمه إن كره لك ليه واجب إن هذا ما قلتمه أنا وأمير بانه إلى هي بني إلى هي ما شجعنا تحسنا في إنك عود بالله وحياة بعد بيضة ناس تويكم وحنا هاي هلا قرط غلطك هلا يسوت ناسلو ولا النبي هلا موتيو كلا بقل دمينا حقاتو كرسيو جلسين بس ما ترى كلا بقل دمينا مرك غلط كلا إذا والله والله وقل دمي وين وقاطع وطعي غير في مكان واقع هاي إن إنت واجي إير إير بدون كده وطعي بين أنت إن ده إن الميت في هلا ونكسن حد حاد هذا كورات حد حاد ماني هذا الله بني مكو غير قاعد صور حد حاد طاي دي وا هلكي تاغنان ما سيده marka aad girta dhageysato waxay kula noqotaad ka oranaysa naam maana ma dhaxaad baan aanay labadiin waan ka diray anigu observer baan ka ahay halkan dhaxdhaxa goob jooga dhaxdhaxaad ah waxay anigu aanaaminsanay anay ii qorsoontay marka ingiriiska ama yurub jooga aad afood kale wareeyad siinaysa waxa lagu neeyaa that's a private business yeah ana siinay cidan anigu food ka doono anigu runtii waxa weeye arintan aan ka hadlayna waxa weeye arin aad u muhiim ah sababtoo ah way in aragti qofku ka yeesha waxaan aragti laga lahayn dima jirto aragti baa laga leeyay aragti soo lagu dabaqay in dibanaska macluumaadka ay tahay iyo xornimada ay bisiga taagantay waxa weey marka Cabdullaah iyo saaxiibkay way shabaha waxa weey in devil's advocate waxa leeyna ba jira marka hadda adigu taagantay waxa leeyna bal hadduu qof taamqay positionkiisi wuxuu hata waxaan ka hadlayna waxa weey mowqifka wadani xisbiyadu khilaaf ba saddex wakiil sa la sheegay laakiin waxa weey mid walba wajigi gooniyo buraha midna mid lama umid ahayn waxaan waagu nagin dabcan inaa shuruuc ku aqoob gabood fal ha arintaanu ka hadlayna waxa weeyaan taabanay shirki oo dhacay wixii oo dhacay saddex habeen markay ka soo wareegtay maalintii saddexaad qadada loogu sameeyay maasoor yaa u sameeyay Cabdiqaadir Xaashi Cusmay cid cusuntii waa loogi waxa uu sameeyay oo ka bixisay qarashka xukuumadda ما أنت وريا بيلك عدة بحنس ولوجي حمل نوقف قرصان حقدا مركز اللي كان ليه حوي مركز ساو وحود عان قام بيدح ولي بيقف كي ودبته هجنا ده حس بيجي قام بوق هذا نية إن لقاطه ويا قام وأنا وحلي سوور عن تكله وحن كان لكن ما لون كريان وقام كوا لجوت كتكي مركز الله يقو خلاف كسو لحي مادة لحي مادة لحي مادة حسابته أعد خلاف با رجادي يوم تدح يالي أنت هوا لوجو قول بدينيي كل مية خلاف با كويمي أنت هوا لوجو قول بدينيي waa loo gooray badinayay degdeg ma la oran karaa laba bilood gudahood in khilaaf dhacay oo xisbi qaran oo gudahi ka yimi in hal mar go'aan laga gaaro oo deedna qolada qatal ka saaro anigu ma personal view raayigay ma shaayaga markaas shaqsiga ma khadiyo waan qabaa in la isu tanaasilo waan qabaa in la isu sata dheereeyo waan qabaa in nimba nimba mukhayey cid loo diro oo la soo dhaweeyo qofkii la soo qabto egtay dhaqankeenay ku jirtaa in waxyaalaha qaar maxaan ku raaday aan lagu degdegin dan weyn baa meesha taala ninkii xisbiga uu ku soo tabacay uu ku jiray badan buu ahaa ee waxyaalaha qaar aan la duusi karin ayaa jira qofkuna xaq u leeyahay laakiin waxa weeye markaynu ka hadlayno xaqiiqada facts ka jira yeynaan iska indeterred facts waxa weeye in aan lugta lagala bixin xisbiyada ama u cidan noqoto ama ay noqoto oo wadan ha noqoto aan lagala bixin facts waa kuwa marka xukuumada Soomaaliland ba fargelin ku sameysa oo buunbuunisa oo marka ka faa'iideysata khilaafyada
soo dhex yimaada markaas xisaabta mucaaradka weeye nuxur kama sheeyle abeen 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 kii dhaweeyde axmed uu sii tagay baxayay ee uu qabanayay qamistu baxay habeenkii arbacadii anigu meel aan jooga lagu abaabulayay oo rag wasiir ka hadlayeen hadday maqlayaan shaashada fadlan ha maqlay ragaas way ogaayeen oo boor ma hebel uu tagaysaa hebel uu tagaysaa meel kale ma sabar taan baheed oo lagu balamayay waa rag wasiiraa anuu maanigu waxay ka baxayeen laakiin de markii dambe waan koowri marka xaqad wax weeye farta kala ma madna nin baa markii dambe isugu yidhi arrinta laga baxay taasi maanta habeenkii dambe ee abdullahi abdullahi arrintaasi suuqa way taalaa meelaha lagu kulmo waa lagaga sheekaystaa waa arrin dadka iyo mawlucida timaada in xukuumaddu haddii ay noqoto ucid oo faysal iyo jamaale iyo haddii ay noqoto khilaafkan dambe iminka soo baxaye axmed muumin seed iyo cabdiraxmaan cirra ah intaba xukuumaddu inay ka faa'iidaysato oo qarash ku bixiso oo shirar qabato oo ay faraha kula jirto waa arrin suuqa taalla meel adigu caddaynaysaan inay jirin horta axmed muuse nin qadan lagu tilmaama maaha axmed muuse waa nin jira oo reer aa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 a
شوالي يا سيدي روح والله يا قال هل قالوا قالوا ولا سيعيبوني يا سيعيبوني انا عديني يقولي وش تقول هذاك وش هذا انا وش تقول ما هي وحنا وش هذا هذا كنت هذي ده انت ده تكود ده ايه وكو احمد مو مسات مو العق هو هو حماها وهو الاجور هلا بور مو العق بضم مقدس وانا هو سودان كيسي هذي ما علمت يقول يسي ويروح انا سودان كيسي ويروح انا ويلي منه maal iyo mood waxaanu hayna halkaas u galeena reerkaasi iyo isaga iyo waxa ay ku soo dagaalameen inaad maanta ka geliso $200 hore dhaaf kubaanku iyo malaayiin waxba la galiyay barnaamijka dawladdu timaa wax weyno intaasii timaanta horta waa qalad in lagu tilmaamo caankaas u tilmaamana waxa jira marka laba anigu oran maayo isbahaysugu marku ku biiray wadani ayra lacag siiyo u yeelay oo xaran weeyaan gacantu waxa weeyaan xaq bay u leeyeen meesha ku biirayaan وأنت تشكرا ومعقول كايد ويلي بوت كيك ما تشوف زمان كم تشوف من عبد الله ورنا بها الله يسوع اللي بها الله يعذب اللي يسوع اللي بها المعقول هي هذا اللي يسوع ودم بلاد بخش بعيد توس كي ورتوس بعيد توس بعيد اللي يسوع الله الله يا وعقول وروته ورمدي دري وسيس هذا نكرة عناوت in lagu maago taas horti jirmeeso xaaraan ninka ku maagaanaysa ka gardaran wax yar u aantay in laga dhigo tan la leeyahay samartay baa laga ururiyeena kala ma suuq baan u aqaanaa wax weyn oo wax laga bulfureyn kara ma su'aasha aad waad ii sheegtay tii suuq aad waad ii sheegtay tii suuq ma cadeyn kartaa baan ku leeyahay cadeyn miyaad u haysaan inay xukuumadu bari ka tahay inay bari ka tahay khilaafaadkaas oo aanay si taban uga faa'iideysanayn si ay markaa u daciifso cududa xisaabta siyaasiga anaku cadeynaya dhigiso xisbiga kulmiya isagu baaq mu soo saaray arrinta aanan ku dhex jirin kan dhex galahayn waa pointkiisii kaas dee dhigiso waxaan ku hadlaynaa laba yuhuudiisa xukuumadda xisbiga hortay kan lahay xisbigu haddii aanu ku jirin xukuumadda xisbiga ku haga siyaasadda xisaabta iyadu isma hagto xisbigay ka socotaa dowladdu xisbigeeda ku haga siyaasadda xisaabta xisbigeedu saas u diiday taasoo ku cadeynaya anigu maxamed xasan shabaash waxaa tahay afhayeenka xisbiga mucaaridka ah ee ucid qodobka labaad ee doodeenu gebi ahaanba ayaa ku saabsan yahay xisbigaaga in muddaaba xisbigaaga khilaaf baa ka jiray laba garab buu u kala fadhiyey laba garab oo xisbiga wada lahaa waa garabka uu hogaamiyo jamaal cali xuseen oo ahaa murashaxa rasmiga ah ee xisbiga ucid wixii ka dambeeyey markii xisbiga uu soo baxay xisbi ahaane uu ka soo gudbeeyey ururka iyo garabka uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbigu Faysal Cali Waraabe oo hadda shirkiini ugu dambeeyey aada u magacowdeen inuu yahay murashaxa madaxweynaha
khilaafka xisbigiinu sideebuu u jiraayo marka dadka ugu cuntami kara dadweynaha doorashada ka doonaysa iyo kuwa kale ee aad dal kale leedihiin sideebuu ugu cuntamayaa shirkiina iyo go'aamadii ka soo baxay sabay ugu cuntamayaan bismillaahir rahmaanir rahiim anoo kuu soo gaabinaya kuu sharaxaya waa qodobka koowaad ee horta xisbiga iyaga laba maaha Faysal Cali Xuseen iyo Jamaal Cali Xuseen maaha waxa weeye waa garab udub ka soo baxay iyo xisbigii u cid xisbiga lahayn xisbigii u cid iyo urur baad noqotay ururka markaan noqonay ururkii u cid ka dhigay idinkoo urura baa Jamaal Cali Xuseen iyo Faysal ay u cid soo wada saareen oo xisbi ka dhigeen ay dhigayso markii hore xisbi maaha xisbi waxaa la galay xisbi qaran waxa mise xisbi hayr tahay xisbi qaran maamulka xisbi qaran laakiin urur buu noqday laakiin urur buu noqday deedna waxa soo wada saaray Jamaal waxa soo wada saaray Jamaal Cali Xuseen oo waliba dadka badidiisu ay carabka ku dhuftaan ay ku adkeeyaan in Jamaal bakhti afuufay oo aanu urur ka soo gudbeen u cid hadii aan Ilaahay u bixin Jamaal Cali Xuseen iyo xoogii u yimi ama wadan ka yimaadaan ama meel kale ka yimaadaan dadna u cid wuxuu noqday xisbi qaran oo labada garab wada leeyihiin oo u simin yihiin waa raayigaaga adiga laakiin waxa weeye garab ka soo baxay udub oo udub waliba burburiyay buu ahaa Jamaal Cali Xuseen udub ninkii u dhameeyay buu ahaa mar labaadna u cid inuu u dhameeyo uu soo galay anaa kuu sheegaya murashax buu ka noqday murashax isagii Cali waran cadeyn murashaxnimadoodii buu ku lumay xisbigii udub loo jiray soo ma garanaysid kadibna annaku noo yimi annaku ururaa ayuu murashax noqday maanaan ahayn xisbi ayuu murashax laga dhigay waxaa jiray heshiis qodobaysan oo shan ah oo qodobka ugu dambeeya qodobka afraad uu ahaa in heshiiskan golaha dhexe ansixiyay lagu ansixiyo shirweynaan caadi ahayn laba bilood kadib Jamaal intuu meeshu doona iska qabtay ayuu aanu qaban haba yaraatay shirka oo noodan waanu u yadmay qababa aanu ku nidhi telefoonka markuu dabada joogo cidbu kan uu dhiibi jiray waa wax jira faakiskii baa lagu hayaa caddaynyo dhamman ku hayna markay muddadan soo gaadhay Jamaal xisbigiina aanu ogaanay inuu banjarinayo iska horimaad baa yimi khilaaf hadal layskaga horimi baa yimi taas waxay keentay maxamed muxuu banjarinayaa waaba murashax dhan waa gaadiidkii uu ku guurayay ee uu madaxtooyada inuu ku gaadho uu doonayay wuxuu banjarinayaa maxay ka taaran tahay is up to him sabay caqliga taas sabayna u qaadan karaa dootaada waxaad u qaadan kartaa laba bilood kadib shirkii inuu qabto isaga waajib ku ah inuu kharashkiisa bixiyo waa uu maray kan iyo ingiriis meeshu doono uu marayo oo telefoonka u xidhanaya shirkiyii qabtay inuu dhaa soo mahay heshiiska isaga ururka la galay ururka xisbi buu noqday war heshiiskan ansixiso oo shilan caadi ahayn qabaal loogu taago waay soo barimis waaba wax tarka luu sameeyey tayd soomaalidu ammaansantay adigu aaminsantay ah malaayiin buu ka bixiyay maalintii gudida diiwaangelinta aan horfadhinay 70,000 buu sheegtay oo doolar lagu bixiyay xisbiga warbaahintay ku jirtaa way duuban tahay way taallaa waa 70,000 buu sheegtay hanti kale xisbigaa ka bixiyay muu sheegan garab udub la yiraa 70 oo ka soo baxayna way ahaayeen markii noo yimaadeen taas waa taa khilaafka iyaga markii ay soo socotay diiwaangelinta go'aanka gaadhay maxkamadda go'aanka gaadhay go'aanadii maxkamaddu ka soo saartay waa kuwan gacanta ku haya dadkuna murug iyo been bay sheegaan haatan samaysay doorashadii Faysal baa idin murashaxa waqtiga oo ciriiri nagu ah Jamaal iyo garabkiisii halkaa saarteen waan soo gaabinayaa go'aankii ay soo saartay maxkamaddu baan shir ku qabanay gudida diiwaangelintuna intay soo fadhiisatay miiska oo shirkana la fadhiday ayay markii dambe miiska soo fadhiisteen shirka iyaga aadiyay oo laakiin maxkamaddu qabatay waa ka xisbiga wadani garabka intuu shir la qabtay oo geed hoosta kula qabtay ayuu waliba dhaliilayay xisbiga dhaliila ma ahay go'aamo cad soo jeediyay yidhi ma ictiraafsana shirka hay-adaha qaran soo saareen waa maxkamadda sare waa gudidii ururada diiwaangelinta iyo waxaan u gudbinay commissionka
داود هل لو بدني واتاي واحد بده بقى سوق اقول كاكلي ايده انكم مركا انكم انك تي حسب قرنمو ملك قدعمينو شو قلنا مش لبد قرن يحب ان احترامنا من نقدر من نمشي او كمرك قدعمينو ودنبي تاسو مركا ما حلي هاي قريب تنك لما يدي سؤال شاد ويحد انك هذا اللي يأكل مية يأكل مية انا قلت بحي كور كل مية فنجريون نقول بحي جماعة الحسين يعني يقول لي غلط إلا كل مية كبير يعني حكوا الناس هذا مية هذا لا صعب ما مو كل اللي هتنا عطينها يعني مغمرة مغمرة حتى نعطيها كم مرة يعدين كل مية كم مرة يعدين هذا ما إحنا كوسو وإحنا كوسو كوسو كبيرة إحنا من نسيت سيد الله يقول يعدين إياه يعني كل مية إن غلط هاي وهاي كل أنا ما كنا قلت لي أنا كل مية كل سيس كل شيء حلو يعني إن غلط كل سيس كل مية إحنا من نسيتنا هديو دعوه دعكو هلنا ولا أحسن هدوكوا أنا هم بقولي حربوية لكن أنا أحسن طبعا هاي احترام واتهاي إن وقت جاء أو يجو عريريا حلقي برامج كائن سوق بجبين الحين وحان لبا من السينا يا دكتور آدم إسماعيل في الموضوع عن وعد كسر موضوع تروح قبى محل سوالف تقولي تي هدي لبا نو ساي استدركته إيش يسكو ده رام ملا يا حما بيلا إن روح قبى إيش يسكو هري يا بملا حكوا شلون عدين صوت هدي محكمة دل سلامة تير مورك نمو يبدأ هدي إيش يسعد oo kala qoray wax kala qortay meesha la leeyman laha waxaan aaminsanahay laakiin oo anigu aan dabaxsan aan aaminsanahay in oo anigu runtii de xogagaal in waxaan isku deebalna ka baaro waxaan isku deeyna ka baaro labada gudida diiwaan gelinta xisbiyada go'aanka ay soo saareen maxkamaddu go'aanka ay soo saartay go'aanku waxa la yiri shir qabaneen labadaba shir baan shir qabtay hal shir hal shir dadu wad qabtay leen kala qabsaneen laba shir laba garab ay ahayn halkii shir iyagii intii soo yimaaday qol waxba shan bay soo saartay qolana shan xumud bay soo saartay qolana shan xumud bay soo saartay qolada maxaan ku raadayay waa gudiga labada qol ee gudiga qaba qabada waa lagu heshiin way shantii iyo shantii yaa lagu heshiin way kan ka saaray kan ka saara waa kala marosado qol qabatay shir qabatay qoladii kala shan bay shir qabsada qoladii shirka qabatay waa loo daayay shirkoodii shirkoodiina waa loo daayay waana lagala qayb galay gudoomiyaha ku xigeenka maxaa ku raadayay koowaad ee kulmiye ayaa ka qayb galay tigarka qudbiyeen ee kamid aha waa laga qayb galay ki kale inta shir qabsada loo diiday hudheel masuul bay isku qabsada waa laga saaro waa loo diiday waxyaalaha dadku dad cadaalad darada tirsan ay weeyaan yaa la sheegay inay dhacday loo arkay dadku tirsan leeyay nina waa loo diiday nina waa loo garaacay halkanse waxaan ku haynaa warqad ay ku saaxan yihiin aadam xaaj cali axmed oo gudoomiyaha maxkamadda iyo xubnihii shanta ahaa ay ku weheliyeen halkan waxa ku qoran waa saacad u sheegtay oo waxa la doonayaa inay qabtaan shir wada jira oo gudi wada jira oo shan iyo shan ka kooban ay qabtaan ay qabanayaan marjacna waxaa loogu noqonayaa hoggaanka xisbiga sidaa halkaa miyaanay ugu jirin faysal inuu markaa awood u yeelan karo inuu hadii wax la sameyn karo ay shir qabto awooda go'aankana waxa leh oo halkaa waxa inagoo qodobka inagoo qaadayna maxay tahay waxa ka qoran hadii labada xisbi ay ahayd awoodana go'aanka okay waxa weeye markaa anuu waxaan ka hadlay waxa weeye arintii bay ku soo noqonaysaa wali aan ku leeyahay iminka waxa la weydiiyay wasiirka arrimaha gudaha markuu u diiday arinta yaa diiday baa la yiri ana diiday buu yiri waraaq buu qoray wasiirka arrimaha gudaha walabadii shir midku ogolaanayo midku ku diidaayo baladeegada miyaanay arrimaha noocaas oo kale ah u muuqanaynin in ay iyadu xukuumadu la kuleedahay arintan aanu ka hadlayno kulliba xukuumadu waxay mas'uul ka tahay amnigii wadanka waxay mas'uul ka tahay axsaabta laftirkooda wixii khalkhal iyo deganaan la'aan nidaamka wadanka ku eegaya iyadoo shuruucda la raacayo xukuumadu way ku qasban tahay inay ilaaliso laba xisbi laba shir kala qabsanaya isla maalin laba meelood oo Hargeysa ku qabsanaya waa khalkhal siyaasadeed hadii qodob dawladdu ama xukuumadu cuskareysaa uu jiro sida halkan ka muuqata waxay ahayd in dawladdu ay isku soo jiido labada dhinacba oo ay ka shaqeyso in shir wada jira la qabto oo ka qurux badan lahayd waxay taalaa ciladduba waxay taalaa labadii maxkamadii waa la soo chance lagu siinay cilad maxay maxkamadii ayaa kala saaray nimanka waladeegada ilaa maxkamaddu haday laba cid isula tagto maxkamaddu inay taraaso ma gartay taraacidaas ay heshay ilaa maxkamaddu waxay kaas waxay exactly waayahay waqtigaaga dhacayo laba daqiiqo ku siinaya Cabdullaahi ayuu waxa ku jira arinta uu cid arinta uu qaadanayo inuu maxkamad baan leena saddexda isbuuc ku waajibay in go'aanada maxkamadda la ixtiraamo waan la jaarad gareen
maxkamaddu go'aankaas ay soo saartay. Wixii go'aankaa burinaya waxay u taallaa dowladda fulinteeda simbarzaad. Taasna lagu dhaqmay tiibaan lagu socday anigu Jamaal ma diidanay, isagaaba layleeyay oo labanka laga sheegay inlay kulmay wadahadal kula jiro xisbiga ku soo socda. Laakiin waxaa la leeyahay arrinkan isagaa wax gadolooli kuma jiraan. Mar haddii ay maxkamaddu xukuntay, maxkamaddiina fulinteedu ay dowladda samaysay. Laba meelood lagu kala qabtay shirka ka maxkamaddu ogolaato ma la socodsiinay. Waa tahay waxa aynu intaa ku soo gunaaridaynaa barnaamijkeennii naqaysigii wararka toddobaadka oo caawaan ku soo qaadanay abaaraha dad iyo dunyaba gabagabaynaya ee meelo badan oo Soomaaliland ka mid a, gaar ahaan gobollada bariga Soomaaliland ka dhisaaran, iyo roobabka haatan ka curtay deegaano waddanka ka mid ah, iyo markaa saamaynta arrimahaasi ay ku keeni karaan doorashadii markaa la doonayay in waddanka laga qabto xisbiga Wadani oo isna xicilka ka xayuubiyey labadii guddoomiye ku xigeen ee xisbigaasi, iyo saameynta tamnaan ama tugnaan karta ee ay ku keeni karto taasi xisbigaasi Wadani iyo hanaanka xisaabta siyaasadda, iyo xaaladda xisbiga Ucid oo waayada dambe qudhiisa khilaaf gabagabaynayay, hase yeeshee haatan aada moodo in arrimihiisu si u kala mirdilaacayaan, iyadoo Faysal Cali Waraabe loo magacaabay murashaxa xilka madaxweynenimo, Jamaal Cali Xuseen iyo garabkiisuna haatan ay xisbiga aada moodo inay dibadda ka joogaan. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Maxamed Xasan Khayre oo loo yaqaano Shapash. Shapash waa erey Hindiya sida aan maanta ka bartay Maxamed Xasan laftiisa, oo macnihiisu yahay samatar ama wanaagsan. Waa tahay waxaa kale oo barnaamijka igala qayb qaadanayay Cabdilaahi Cabdi Muuse oo Bakira loo yaqaano, oo awal u janjeeray xagga kulmiye, laakiin maanta ama caawa halkan ka cadeeyey inuu yahay xubin laabto cas tahay oo ka mid ah xisbigaasi talada haya ee kulmiye, iyo Dr. Aadan Ismaaciil oo ka mid ah sida uu annaga noogu xisaabsan yahay bulshada rayidka ah ee Soomaaliland. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. أقفك عذور دلايو.